سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن داوديال هل كان يواجهنا لكينا يوتيوب كيغل كوررك وحاد كسور دواتان برامج وريد كيرنا خود بداد كود دابن دون تانس وحا كمد نقنية الله نحر استيميد كم رحمة حلي باند آمينة محمد عبدي ولكن مقدشة حلي سلاة دجنة سيدة نقول دكتي قدها قرون قد يردادن عدى ودين سو قد بندون ناساحب يالي اكسو قيب قلي برامج وريد كينات كود دابن دون تان سيدو كلا وحاد كود دابن دون تان برامج وريد كينا انتو احبادة كجرو قرن بدي مدوبة وصو سارت دلب عصوب أول حلي ريد دلك حلي باند آمينة ودين سو قد بندون محيطة دلب كاس يوقس ايا برامج وريد كينات كود دابن دون تان waxaa kala aad ku daaban doontaan barnaamijyadeena inta habada ku jiro kala shaki aad u xoogan ayaa soo kordhay dhaxgalay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii qof waxyaabaha qarax ku soo xiray oo isku qarxiyay xildhibaanad aamina maxamed abdi oo ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ee ka soo horjeeday aragtida rajimka waqtigii soo dhamaaday maxamed abdullahi maxamed farmaajo maxaa qorsheysan siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliyeed waad isoo gudbin doonaa barnaamijyadeena aad ku daaban doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daaban doontaan halkani waa galka wararka diyaarta markii kugu horeysay ku soo gaaray daawad waxaan ka codsanaynaa subscribe channel-kan sidoo kale ganbeelka furo si wararka warbixinada horeysiida aanu soo dhignay ku soo gaaran daawad hadsanid aan ku bilowno war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu hadlay qaraxyo xariinto la galgalay magaalada Baladweyne kuwaas oo ka mid ahaa mid lagu dilay xildhibaanad aamina maxamed abdi qaramada midoobay ayaana sheegtay inay si kulan u cambaareynayso weeraradaasi oo lagu dilay aamina iyo dad kale oo isugu jira askar shacab iyo xildhibaano hore xasan abdi dhuxul bahad qaramada midoobay ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii ismida aaminta ahaa lagu dilay xildhibaanad aamina maxamed abdi iyo dadka kale ee xalay tole ka dhacay magaalada Baladweyne ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay qaramada midoobay qoraalkan ayaa sidoo kale taasi tiranyo leh loogu diray ehelada ay dadku ay ku dhintay allah halkaas uu ku gaarayo ilaa 20 qofood sidoo kale qaramada midoobay ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo dilka aamina maxamed abdi iyo dadkii kale ay ku dhintay dhacdooyinkaasi waxay ka tacsiyeenaysaa dilkaas waxayna qaramada midoobay soo dhaweyneysaa in baaritaan lagu sameeyo falka foosha xun iyadoo ugu baaqaysa in hannaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad ah oo ammaan ah ayaa marka lagu yiri qoraalka qaramada midoobay meedka marxuumad aamina maxamed abdi ayaa la soo duuliyay magaalada muqdisho lagu soo min doono aas qaran sida uu sheegay xildhibaan daahir aamin jeesu qaban qaabada aaska ayaa haatan si weyn looga dareemayaa gudaha caasimadda waxaana geerida aamina maxamed abdi si weyn u taabatay ummadda soomaaliyeed iyadoo lagu xusuustay kiiska igraanta aliil faarax oo dartii loogu magac daray hooyadii cadaaladda allahu naxariisto xildhibaanad aamina maxamed abdi ayaa baladweyne uga tagtay inay u tartanto kursiga beesheeda oo horey ugu fadhiisay waxaana dilkeeda hareeyay shaki badan maadaama uu kiiska igraan oo si hagar la'aan ah ugu doodi jirtay waqti kasta iyo marxalad kastaba si kastaa tii xalay tole ayaa lagu qarajiyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ugu qayb gashay ama uu aadayba inay doonato kursiga ama deegaan doorashadeedu ay tahay dhinaca kale si الله هو نحر استيميد كحل بانت أمينة محمد عبدي أيا حد سلاة جناسي دروغل دوكتاي غران كد يرده هاي مقدشة كد مركي دهن لما دي مانتا لغا سوقادي مقارد بلد دويني وحري لغود دي لي ريز الوزارة محمد حسير ربلي مدح وينيشي وهراء كلاه شريف حسن شيق ريز الوزاري وهراء دالكا حسن علي قيرا مدح ويني وهراء قل مدد عبد الكريم حسين قلود libaano siyaasiyiin roomay shacab fara badan ayaa ka qayb galay salaada janaasada waxaa loo sameeyay aas qaran sidoo kale waxaa isla goobta janaasada lagu tukaday oday dhaqameedkii beesh oo xalay la socday ahaana saxiixa kursiga oo 435 marxumada ku fadhiisay 10 sano ee la soo dhaafay kaasoo dadaal xoogan ku bixiyay in kursigaasan boobin fahad iyo farmaajo xubin ka tirsan ehelka ayaa sheegay in maalinta dambe la kulmeysay ajend hanjabaadii dilka dib markii madaxweynaha Hirshabeelle uu diiday inuu kursiga u xiro Cumar Faaruq oo madaxweynaha Soomaaliya u doonaysa in uu fariisto kursiga dhiga leh diblomaasiyiinta caalamiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynayaashii hore inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee shacabka Soomaaliyeed ayaa si aan gambasho lahayn ba u sheegay in dilka Allaahu naxariisto xildhibaanad aamina maxamed abdi uu yahay mid siyaasadeed xildhibaanad aamina waxaa lagu xasuustay dadaalkeedii ku aadanaa sidii cadaalad u heli lahayd qoyska igraan taariikh faarax iyo sidii ay u garab istaagtay hooyooyinkii carruurtoodii laga geliyay dagaalkii sokeeyay ka socday Itoobiya
دلك الله هنا حرستح لبنات آمنة أجل لجوسي في ندوجات كيسوها إن لجو آمسيا عدالد لجو دبولي كيس كجرانس ليد سمر كان لجو نيت جبيي قف كسو وتجنا قات كيس جم بدي إيس سحدة ما هن قف كي كوباد أو سدان أو كله كل إنت وحشنت السنة لصورة في كوحدة فرماجة خارجيا شخصيات كلية كاركت دون قاس ونفط دلود في إن إنسان كوقن عسان سدا فرماجي فهد وحوضان سياسة فرماجو وحي كل سنة هاي كلا أتكان شو يكلا أرس منا أقولا إنه نولادو قف كاركت دون وحون خري وخارجية شخصيات أي كم دهين الله نحرس جنال سياد أي كم دهين بالله نحرس جنال جلال من شنريدي سو يجران تهل إيه بقرار كلا وكاركت دوبنا مدحونا وقت يوصل الماضي الصومالية محمد عبد الله محمد فرماجو والواحد أول إنسان برامج ولد كان داو ديال هل كان وجهنا كان يوتيوب كا أجل كورك أدي تامر كي كوجور سيكسو قارب حنكا عصرنا نا سبسكرايب لجنا الكنا سدوا كلا جنبي الكفرو سورك وربحنا دوري سدنا صور جني كوسو قران ذات كم تاسع هذا نقص كسو حنكا عصرنا مقال كان شر الإكسار قيب توزارك تانا وربا ينومهم مركانة الله نحرسته وها حريت ولا قرح كده عين بجرد بردونا لجود لي اللي بنات آمنة محمد عبدي ومرك الأشر إحنا يد كرسي جترسي جسوي هاي هو بقول صدق إنشان يقولها شعب كيسو ماليا محمد يا وحلا لبيك صدي قرح اسم دائمًا هاي وكل إنسان الشباب أيان الشاقيت المسؤولية قرح بلدونا كده عيب يي هذا اللي بنات آمنة هذي عين نسح اللي بنات آمنة محمد عبدي أيا كل على تم جرد مقدشو يا عاصمة الصومالية هل كاسور بحر شدي دي wax barashadeedii dugsiga hoose dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed ay ku soo qaadatay waxay shahaadada culuumta ganacsiga sanadkii 2019kii ka qaadatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho waxay sidoo kale isla jaamacadda ka sameysatay shahaadada masterka marxumada ayaa waxay siyaasada ku soo biirtay sanadkii markuu ahaa 2019 markaas uu xilibaan loo doortay xilibaanad Amina Maxamed Cabdi ayaa markii sanadkii 2019 loo doortay xilibaan ka tirsan golaha shacabka intii baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xilibaanada dumarka baarlamaanka ugu firfircoon waxayna ka mid ahayd baarlamaankii ku jiray xubnaha gudiga baarlamaanka arrimaha bulshada siyaasada kor xilibaanad Amina Maxamed Cabdi ayaa kor intii siyaasada ku soo biireen ambasaaxada siyaasada waxay ahayd macallimad wax ka dhigta iskuulada magaalada Muqdisho sida ay ku sheegtay wareys uu la yeeshay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ayaa waxay sidoo kale maray ahayd macallimad dhigta dugsiga Qur'aanka inta aan noqonay macallimada iskuulka macallinka dugsiga ayaan ahaa ayay tiri mar ay wax laga weydiinayay taariikhdeeda marxumad Amina ayaa sheegtay in xilliga ay macallimada dugsiga ahayd ee sanadkii markuu ahaa 1992 ilaa 1994kii magaalada Muqdisho sanadkaas amba amaankeedu ahaa mid aad u xun isla markaana ay carqabad badan bay la kulmi jirtay الله نحر استرح لبنات آمنة أيها سيدو كلا شاكتين انتين أي معلمة دا يهيد سلمر كان مقدشة من الدرادة كجرتي إلا كولانتي لعدوين بدن ويكيا بسي مرحومة دا آمنة محمد عبدي أيها وحا إيدادك انت بدن بو كحزوستين سيدي أيو دودي إكران تالي الفرح وإن بدن بو دودي إكران تالي الفرح يعدال دوهيل ديدا تهاس وكال مقلي لغا شاكي كرا إنا كاقادة تي قارجين تيدا وكو واحدة فيلا سومالية كدن بيين محمد آمنة أيها وحيبا inta badan ku xusuusatay sida ay ugu doodayti ikraan tareen faarax oo inabad suugada sheegtay in dilan al shabaab balse iyadu iyo qoyskeeda ayaa aaminsana in taliska ay adana basugida gacanteeda ay ku baxday agraan sahlil faarax inaa kala soo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Hidan ayaa maanta shir gudoomiye shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo todobaadkii mar la qabtay magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland shirkan ayaa waxa todobaadkan mar lagu qabtay magaalada Garoowe shirkan ayaa waxa todobaadkan looga hadlay amniga xaaladda amaaraha mashaariicda iyo nabadgelyada saama saaxmeegaag iyo sanjabiye iyo qodob kale ba shirkan ayaa golaha wasiirada waxay madaxweynaha kala hadleen madaxweynaha ku xigeenka Puntland Axmed Cali Usmaan Karaash waxaan lagu gaamiyay in la fuliyo qodobada looga hadlay shirkan taa ugu horeysay sugida amniga guud nabadeynta guud deegaanada guud ee dowlad goboleedka sidoo kale dejinta hannaanka guud ee golaha saaxiibyal dhinaca kale se madaxweynaha ku xigeenka koobaad ee maamulka Jubaland ahna ku simaha madaxweynaha maamulka Sayid Axmed Aadan ayaa maanta shir gudoomiye shirka qamislaha ah ee golaha wasiirada maamulka Jubaland wasiirka amniga gudaha Jubaland ayaa shirkan ku soo bandhigay warbixinta la xiriirta arrimaha amniga iyo dhaqaalaha al-shabaab oo marka qaar ba weeraro ka fuliyay deegaanada Jubaland wasaaradda qorshaynta iyo xalinta caalamiga ayaa sidoo kale shirka intuu socday soo bandhigtay warbixinta qorshaha halka waara iyo tababar loo fidinayo 20 wasaaradood intuu shirku socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa la yeeguna soo banaga warbixinta fulinta amarkii ay dhawaan soo saartay wasaaraddu ila xiriiray joojinta
joojinta baaha balaastiga iyadoo la adkeenayay in amarkaasi la fuliyo ugu dambeyntii wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubaland ayaa soo bandhigtay warbixin ku saabsan saameynta ee baaha balaastiga ee lamnuucay ku yeelashay deegaanka iyo nabadguurka deegaankaba ee qaybta ka qaateen guud ahaan sawanaginta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin channelkeena YouTube-ka ee galka wararka diyeeta markii ku horeysay ku soo gaaray daawad waxaan ka codsanaynaa subscribe la channelkeena sidoo kale gambeel ka furo si wararka warbixinada wareysidaan soo dhignay ku soo gaaraan dadka mid taa saaxiibadan khaaska subaxnaga xusuusina muqaalkan share like sar qaybtoosa aragtada nagu reebo inoo muhiim daawada mahadsanid.